muddo gaaraysa 50 maalmood ayaa laga joogaa xilligii uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo guddi qaran oo ka soo tala bixisa dareenka dadka ee ku aadan in xilligani ay bannaan tahay in la furo urur siyaasadeedyada iyo in kale uu saaray waxaana habeenkii xalay ahaa si lama filaan u shaaciyey guddigii ka soo tala bixinta oo caddeeyey in bulshada Soomaaliland qaybaheeda kala duwan oo ay afkaartooda ka qaadeen ay bareerahooda ku dhiibteen in xilligani ay bannaan tahay furashada urur siyaasadeedyada oo dalka ka hana qaada haddaba bulshada gobolka Tagdheer oo iyagu si weyn u naawulayay ayaa maanta dareenkooda ku aadan tallaabadan ay guddiga ka soo tala bixinta furashada urur siyaasadeedku ku dhawaaqeen si weyn u soo dhaweeyey kuna hambalyeeyey gudashada waajibaadkooda qaran kaasoo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka iyo adkeynta hannaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadeed ee ka jira Soomaaliland waa kuwan qaar ka tirsan bulshada gobolka Tagdheer oo cabiraya dareenkooda iyo fikirkooda xorta ah ee ku aadan tallaabadani mudane axmed maxamuud siilaayo sii wanaagsaneyd qiimaha lahayd oo ka bedelay lacagtii muddada kooban aafeysay waxaan kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha oo aan ku aqoonsan lahaa inuu yahay mandeelaha Soomaaliland haddii uu raaciyo lacagta uu naga bedelay ku hormada siyaasadda inuu kuwaro ayaa waxaan u aqoonsan marka hore waxaan hambalyo u dareynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan dirayaa run ahaantiina aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa oo ku mahadsan yahay ballanqaadkii xisbiga oo uu wax badan ka dhaqaajiyey kana fuliyey lana odhan karo durba way muuqdaa isbedelkii si wanaagsan ayuu u muuqda kol haddii marxa lacagtii laga bedelay geybaabka ahayd kol haddii shaqaalihii 100 iyo 100 loo kul haddii maantana ururadii lagu daray oo la furay waxaan aaminsanahay in 80% ballanqaadkii xisbigu uu fudoomay aga waxa la yidhahdaa raage baashe cabdilaahi waxaan ahay dhallinyarada gobolka Tagdheer waxaan aad u taageersanahay in axsaabta qaranka intan laga ballaadhiyo guddida aad iyo aad baan u hambalyeynna wax ka barataa dugsiyada sare ee gobolka Tagdheer ee waxaan si aad la ulxaal u taageeraya uguna hambalyeynaya guddidii sida wanaagsan uga soo shaqeysay loona soo doortay in aanu xisbiyada maanta xadigooda aan ka badino 3 xisbi runtii waanan u hambalyeynaya waxaan leeyahay hambalyo hambalyo cabdiqaadir cali obsi oo ka mid a dadka ay ku jiraan damaca siyaasadeed ee somaliland dhowaana kaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Tagdheer ee burco urur siyaasadeed lagu magacaabo ururka daryeelka iyo horumarinta UDH ayaa ku hambalyeeyey guddigani go-aankii geesinimada ahaa ay ka qaateen hawshii loo xil saaray waxaan u tilmaamay in tallaabadani ay tahay tubti iyo toobiyihii ay somaliland horumarka ku gaadhi lahayd usoo wejisay dadka oo madaxweynuhu xil saaray ee ayaguna muujiyey ixtiraam iyo daacadnimada muujiyey ayaa runtii ayagana aad iyo aad bogaadin ugu diraya halkaa intaa waxaan ku dari kari lahaa insha allahu tacaala anigu runtii waxaan ahay ururkii labaad ee ugu horreeyey ninkii ku dhawaaqa baan ahaa cabdiqaadir cali obsiya la yidhahdaa waxaa ururkaasi UDH baa la yidhahaa ururka daryeelka iyo horumarka waa United Assistance and Development runtii ururkaas 16-kii bishii 3-aad baan ku dhawaaqay alxamdulilahi rabbil caalamiin dadkuna si wanaagsan bay xisbiga u soo dhaweeyeen waana xisbi runtii ka duwan axsaabtii hore u jirtay oo kaga duwan dadnimada yani cadaaladda waxaatiha fikirka waxyaabo badan kaga duwan doonayna insha allahu tacaala inuuna dhalkiisu noqdo kuwo ay ku nastaan oo harsadaan reer soomaaliland oo dhami insha allahu tacaala aanu noqdo damal xisbigaasi damal oo harsadaan soomaaliland oo dhan harkeed uu deeqaarka xisbiga ugu dambeyntii iyadoo aanu weli ka jawaabin madaxweynaha Soomaaliland natiijadii ay soo gudbiyeen guddigii ka soo tala bixinta furashada urur siyaasadeedka ayaa la filayaa in go-aanka madaxweynuhu uu noqon doono mid ka dhaweeya ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada madaxtinimada iyadoo guddiga ka soo tala bixinta furashada urur siyaasadeedkuna ay ku yimaadeen magacaabista madaxweynaha Soomaaliland waxaanay tallaabadani haddii ay dhammaystiranto la filayaa inay noqon doonto mid sii adkaysa kalsoonidii iyo hannaankii dimuqraadiyadeed ee ka dhex jirtay shacbiga Soomaaliland iyo siyaasiyiintooda maxamed cawood maxamed shabakada caalamiga ee odwana news burco